maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa xukun ku riday raggii la sheegay in ay dileen shiikh la oran jiray Maxamed Nadaar oo lagu dilay magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobaya wariyaheena Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani. maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa saakay xukun waxa ay ku riday nin magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya bishan Juun ku dilay masjid ku yaal magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. maxkamadda ayaa shalay shaacisay in ay soo gabagabaysay dhageysiga dacwadda raggii ka dambeeyey dilkii loo geystay Sheikh Maxamed Deer oo ka mid ah culimada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in saaka ninka si xukun dil ah lagu riday kadib markii uu qirtay inuu geystay dilkaasi. markii ay taariikhdu ahayd 20-kii bishii 6-aad 2017 maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah 1 Maxamed Aadan Cali Boorow 22 jir ah ina Khadiijo Macalin Maxamed ku dhashay Bakool 2 Soomow Cali Aadan Ilka Case 23 jir ah ina Makaay Isaaq Keerow ku dhashay Bakool 3 Xasan Cabdullaahi Ibraahim Qorgaab 28 jir ah ina Xabiibo Maxamed ku dhashay Waajid, kuwaas oo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kala ah eedeysanaha koowaad Maxamed Aadan Cali Boorow waxaa lagu soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka qorshaysan, gacantiisana uu ku dilay marxuum Sheikh Madeer Madgaab Aliyow oo dukanayay salaada taraawiixda gudaha masaajidka Sheikh Aadan Warshiikh War Iisho, asagoo madaxa uga dhuftay 2 xabad oo uu ka riday biskoolad Makarov ah 15-kii bishii 6-aad 2017 laguna soo qabtay bistooladdii uu dilka ku geystay iyo 1 bambo oo F1 ah. Eedeysanaha labaad Soomow Cali Aadan Ilka Case waxaa lagu soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka qorshaysan, isla markaana uu gacan ku siiyey eedeysanaha koowaad in uu dil ka geystay gudaha masaajidka War Iisho, waxaana lagu soo qabtay bastooladdii uu ku howlgalayay. Eedeysanaha saddexaad Xasan Cabdullaahi Ibraahim Qorgaab waxaa lagu soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, uuna u fududeeyey eedeysanaha koowaad in uu dilo marxuumka. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Maxamed Aadan Cali Boorow uu ka hor qirtay garsoorka ciidanka qalabka sida hortiisa, kuna caddeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, isla markaana uu 2 xabad ku dhiftay Sheikh Madeer Madgaab Aliyow oo ku jira salaada taraawiixda, dilkaasna ay gacan ku siiyeen eedeysanayaasha 2-aad iyo 3-aad, gurigiisana laga soo qaaday bistooladdii uu falka ku geystay iyo 1 bambo oo F1 ah. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedeysane Soomow Cali Aadan Ilka Case uu ka hor qirtay garsoorka ciidanka hortiisa, kuna caddeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, isla markaana lagu soo qabtay bistoolad Makarov ah, hawshaasna uu gacan ku siiyey Xasan Cabdullaahi Ibraahim Qorgaab. Marka ay dhageysatay maxkamadda doodii u dhexaysay dhinacyada xeer-eelinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaaca ee eedeysanaha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 3 eedeysane ay yihiin dembeelayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna ku kala xukuntay 1 Maxamed Aadan Cali Boorow waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Sheikh Madeer Madgaab Aliyow, 2 Soomow Cali Aadan Ilka Case Xasan Cabdullaahi Ibraahim Qorgaab waxay ku wada xukuntay xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillaahi tawfiiq. maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinka ayna soo dhaafnay fulinaysay xukunaha isugu jira dil toogasho iyo weliba kuwa hadda xukun sugayaala. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Africa Cable, Johar.